waxa maalintii labaad galay shirweynaha sideedaad ee madasha la dagaalanka musuqmaasuqa ee Afrika iyo hay'adaha isudhafka ah ee FIGA kaasoo ka dhacay caasimadda Djibouti. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa Soomaaliya oo sanadkan xubin firfircoon ka ah madasha ayaa ka qaybgeli doona kulamada iyo dood cilmiyeedyada shirka, kuwaas oo diiradda lagu saarayo kor u qaadista dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Shirka oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo dhaweeyey madaxda iyo wufooda heerka caalamiga ah ee kasoo qaybgalay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey Soomaaliya xubinnimadeedii dalalka hay'adaha isu dhafka ah ee la dagaalanka musuqmaasuq. Soomaaliya waxay dadaal dheeraad ku bixinaysaa kor u qaadista iyo daahfurnaanta isla xisaabtanka hay'adaha dowladda iyo sidoo kale la dagaalanka dhammaan noocyada kala duwan ee musuqmaasuqa. Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaare dheereeya 24 saac. ku darso ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada, ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah, xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban, iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka. Waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeega internetka hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska, ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.